بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا وناكسن داود يال مركل كسر دوا هذا برنامج كيني دب كهذا القيبتن وحين نكجح للدونا رئيس الوزراء وضن كيثوبيا أبي أحمد علي أو ما أنت بوقا شكو تجي ديجا إنك سوام علي ذا جارهانا مقالوي إنك تشيكا جودي يوليبا مقال ذا لفعيس أو تجي أيه نيجي دونا حالي جامع وطبعا قرب كيغا فرديا وحا ويدين لو ذاقي إن رئيس الوزراء أبي أو مانتا كسو وجعان يهي ديگان كسومالي دا اسلام مركاسينا تدك شعبكا ايو فررين ودري فررين تاسي حيابيه كهير غلي يا تدك شعبكي قابكي ايو ردغمين رئيس الوزارة هدب ايو برنامش كلا وسو قادان اينا لكن برنامش كان وحي نكو يهي دونا ونكول لفقوري دونا سعدالك رئيس الوزارة وحيابيه ودارهنا قوبها وتغي وحال الشيغي ان چيدت كلا دوان وردغح دغي چيدت كاسي وردغح دغي ايا مالها اي ماري دونان ايو سيدا او كلا مهمت دا ايو لي يهين دادك سوماليه دا ديگان دازي هدیب اي هير غلان ما اها مركي كوباد اي لدغح دغو اي برنامشي كلا دوان اما مشاريع كلا دوان مدحوينها ديگان كسوماليه دا مضان المصطفى محمد عمر ايه نوغين ان مرر كلا دوان اوالي با ادو تراب بادان او لدغح دغي مشاريع كلا دوان او ادو بادان كواسي او دادكو قار كم بدا اي كو اي دايان مدحوينها ان مشاريع دي اي كلي اهايان اي وصور اي لدغح دي كلي اي وحل فلوية اي سنشرين انت بادان مرك الله فيري waxaan eegi doonaa kuwani ma dhaami doonaan oo ma noqon doonaan mashaariic fulin maadaama oo laga yaabo in baahi weyn loo qabo jamacu abi wuu yimid goday buu horeeyaa la yidhi wuxuu dhagax dhigay bismillaahir rahmaanir rahiim wa salaam ayaa horta dhammaan saaxiibada iyo daawadayaasha barnaamijka meel kasta ay joogaanba ni horta abi axmed waa yimid saaka oo galinkii hore maanta yimid maxaan ku idhaahdaa ay tukaleydey muhiimadda wixii uu u socdayna waxaa lagu sheegay uu jirada dhagax dhigahayay iyo wax noocaas haddana uu iska tegey marka dee jiradka iyo waxaan uu dhagax dhigayna anigu hadda kolley uma arko waxsaa hadda usii buuran ama wax usii muhiimsan waxaaba ka yaababa inay sidii kii jigjig iyo qabridahan isku xidhahay oo kale inay dhibaato horseedaan mogta baabuur waxaan iyaga jiradkan baa wax kalaa mogta jiradka dad cadow waxaa dhisa mogta markaas kor inta la geeyo la yuuqo la yuuqo la yuuqo hal mitir iyo laamiga iyo jidka laga kicinaya hoostiina waa kadhooqo in yaro laamina dusha laga marinaya gaariga haddii roobda oo aan simbirraxanaya horu ka simbirraxanaya gaariga hadduu duulana qof ka badbaadaya male maalin walba saddex afar shan lix shil baa ka dhacday inta udhexaysa qabridahan iyo jigjiga marka sidanadii hore ee cagacadaanta aan ku socon jirnay baaba noo dhaantaba laamiyadan iyo waxaan hadda maaratay lakin taa waxaa la yidhahdaaiaaan inta ugu badan horta waxay ka dhacaan qabdahar iyo saad sheegtay jigjiga dhexdooda weliba waxay usii badan yihin baa la yidhahdaa dhagax buur iyo jigjiga dhexdooda dhulka aniga waan maray laamida waan maray sanadkii hore aan tegey laamidu aad bay u fiican tahay marka aan u kuurgalay dadka qaar waxay kuu sheegayaan in khibrad xumo dhanka darawallada ah ay shilalkani ku dhacaan ma aaminsan tahay taas waha waan aaminsanahay laakiin haddana waxaa sii keenaya shilalka khibrad xumo keliya maaha waa khibrad xumo dhismaha dhinaca laamiga ah laamigu intaa in la-eg ayuu ka koreeyaa dhulka adduunka meel laami halkaa maray buundad moodaysa in la saaraya laamiga laamiyada adduunkana bal u fiirso jidkay ku dheg waxay ku dheggan yihiin dhulkay ku dheggan yihiin gaarigu hadduu laamiga ka leexdo iyo hadduu ku socdo waa isagu mid tanna gaarigii dalowuba ka duulayaaba toban goor buu isrogayaa laamigu meelaha ugu dhow ee laamiga aad isleedahay dhulku ugu dhow anigu markii la dhisayay ee dhismaheedu uu socday yaan mari jiray oon sii socon jiray soo socon jiray oon mari jiray oon garab qaadi jirnay toban goor baa inta u dhaxaysa shaygoosh iyo qabridahar yaa la dumiyey kii maxaan ku yidhahdaa ita mar haysan jiray waxaan la yidhahda ira hay-adda ethiopian roads waa shirkadda la yidhahda agency kii ka ahaa agaasimaha ka ahaa ee jidadka dhisayay waa la xidhay mar yacni waxaa taagay wuxuu la taagayaa laba mitir baa dhulka laga kicinayaa laamiga labada mitire dhulka laamiga laga kiciyay ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye waxbaa lasoo tuurayo marka lasoo tuuro xoogayaro lacagaa lagu cunayo waxaan la tuurayana waa ciid dhooba ah weeyaan oo xagga iyo xagga laga soo moosay weeyaan hoosna god bay noqonaysaa jidadka marka waaba kuwa loogu talagalayba in lagu dhammaadan dadka ruux ka badbaadin jidkii haddana wuu dhuuban yahay oo wax laba gaari waafi ay isugu dulmari karto ma aha darawal kasta oo aan marka khibrad lahayn waa khasab buu ka dhacayaa markuu ka dhaco laakiin waxay tahay badbaado in la heli karo oo jidkii uu yahay jid siman ama ugu yaraan labaatan ama afartan fiit oo kale dhulka ka sarreeya kan waxa weeye dhulka wuxuu ka sarreeyaa laba mitirba ama mitir iyo badh meesha ugu dhow
meesha ugu dhow dhulka ee aad is dhigi karto alleh kan dhulku u dhow yahay ku dhagan yahay waxa weeyaan waa nus mitir oo kale tan nus mitir gaari cararayo oo ka dhacay waa qasab todoba goor buu isroogi dhibaato markaa waa halkaas tanna markaa waa sidoo kale un bay soo wadaan inay okay okay soo noqono markaa bal ciidii wuxuu hayno tuuraan ma taas laate dad badan ay abaal ku qabil lahayn hay halkee niyo jigjigiye shilaabaan lugayn jirnay waaye geelka halkee halkee la yiri hadda laamiyadan way aadayaan niyo horta laamiyadan oo meesha hadda la yiri waa la dhagax dhigay een maxaan ku yiraahdaa ay too sax in la dhagax dhigo dhismadoodana waa soo dhaweeyneena een dib kasto ka imaadana de kulli hay'adihii kulli xisaabtanka in ay jiraan baa fiican oo la sameeyo maxaan ku yiraahdaa ay too mashruucdan la fulinayo hay'adad daba galo oo qaabka loo dhisay iyo ujeedada laga leeyahay iyo dadka dhisay nooc ay yihiin in la horta kolka hore la sii og yahay yaa fiican ee ordaha soo dhisa oo soo tuura ciida taas ka raahiya in jeedka abi axmed saddex jid buu maanta dhagax dhigay sidii sheegay afar jidba saddex miya afar aad waxay dooni baa noqotee mid waa midka ka baxa goday iyo hargeele ee god cusbi iyo siimara maxaan ku dhahay goday buu ka tagayaa goday buu ka baxayaa goday buu ka baxayaa wuxuu siimarayaa cadad uu siimarayaa ama bohol xagar meesha dhig jiray waagi hore god cusbi siimara shimbiraale iyo dharraaye iyo maxaan ku dhahay dawa cali iyo een ila uu ka gaaray maxaan ku leeyahay to meeshii magaca lahayd waa konton bundo yar yar oo meelaha ku yaala god cusbo inta laga gaarayay yahay jira oo halkaas hargeele laga gelaya waxaan jeclahay inuu yahay 240 km meelaha inuu yahay aan aad ugu maleeynaa mid waa midka waa muhiim jidkaas uu waa isha dhaqaalaha kaliya ee deegaanka Soomaalidu uu leeyahay toban goor oo hore yaa la dhagax dhigay oo la dhisay oo ciidin baa sida aan kuu sheegay inta la tuuro waxa arti weli ayaa waaqa toban goor baa waxaan jeclahay waa markii labaad miya markii saddexaad inay tahay aan maleynaya jidka la dhiso roobkii daba wuu qaadaa laamiga laakiin laamiga lama saaraan dagaal wala saaray maxaa dhacay laamiga lama saar wala saaray laamiga meesha la yiraahdo kii ugu dambeeyay roobkiisii ugu dambeeyay hadda roobkii ugu dambeeyay yaa intii u dhaxaysay cadaadley iyo meesha la yiraahdo goday roobkii u dambeeyay qaaday wuxuu laami maaha waxba saa lagu dhahaa meesha waan gartay waa godaydu hargeelle anuu ma garanayo in dharaaye iyo la gaarsiiyey laakiin laamigu shimbiraale meesha la soo dhaafay cadaadley yaa iigu war dambeysay un xogtiisa hayo cadaadleyna dee waa caadi laami bay ahayd laakiin wixii o dhan waxaa qaaday daadka qaada roobkii da-aba jidka koowaad waa kaas haye jidka koowaad waa midkaa kan kale waa qalaafe iyo goday goday buu ka baxayaa qalaf aaday goday buu ka baxayaa qalaf aaday waa 90 kilomitir isaguna waxa weeyaan say naftirkiisu waa fiican yahay waa loo baahan yahay marka kan kalena waa wuxuu ka baxayaa dhanaan meesha la yidhaahdo iyo meel la yidhaahdo garbo meel agteeda oo yoocaale la yidhaahdo anu yoocaalada maba aqaanaba ilaahay baa ileh laakiin waan maqlahan laakiin ay arma yoocaaladii jarab ku taalitaas maya meel kale waxay ku taallaaba la yidhi garbo agteeda meel garbo agteeda hay de kulay hadii magaalo tahay waan baran lahayn soomaa ma waan aqoon lahayn soomaa inta aan baan meelaha soconay marka waa meel iska miya meel uu ma aqaan hadii meel aad daaqahay baan lagu soo afjarayaa baan u marayn marka saddex jid ka kala ma garanayo waxa jid ka kala waxa la yiri wuxuu ka soo baxayaa galalshe wuxuu imanayaa baa la yiri isaga galalshe oo xagan waa nagab waa isaga miya nagab xagiisa de galalshe iyo sagag ha mise waa galalshe iyo fiiq galaalshe iyo fiiqna waa jiraa oo isna waa socdaa meeshan kalena waa sax weyaan waa dacaraha o dhan ba wada laamiga laga dhigaya maasha allah weyaan laakiin laamiga ayaan kor loo taagano ka haddii kor loo taagayo ana laga daayo iska haysta way maalin walba afar taajid waan garanay maxaa muhiimada u leeyahay dadka jeedku muhiim weyaan de horta isu socodka gaadiidka iyo bulshada iyo waxa sakhirahaya weyaan laakiin haddee nimco waliba nusqaanteeda le nusqaanku talagal ahaa ku dhex jirta waxaa fulinaya dee ira yaa fulinaysa un taa shirkadaa keliya un ba etoobiya wax ka fulisa jidadka etoobiya halkaa shirkad baa jidadka dhista korontada waa hal shirkad ra-iisul wasaarihii baa dhagax dhigay laga yaabaa inay fulaan haa laakiin dee way daahi karaan labaatan sano toban sano iska socon karaan shan sano iska socon karaan waa sida kolba deegaanka soomaalidu ula falgalo deegaanka soomaalidu haddii waxaan miisaaniyaddii waa loo hayaa dowladda dhexe waxa weeyaan way go-aamisay oo waa la hirgeliy waa la hirgelintii unbaa hadda ka dhiman ra-iisul wasaaruhu laakiin markii kambaniga lagu soo wareejiyo kambaniga wuxuu dhigay qalabkii aan ku dhisi lahayn baan doonaynaa saddex sanay ku maqnaane waxbeena kama jiraana wuu yaallaa waxaa laga yaabaa jidkiiba in la geeyo gobolka axmaarada loo sii qaado oo kadibna la yidhahdo kii soomaalida waa la soo wadaa
oo shan sano kadib jidkan u dhaxeeya indhaha maalinkan kala qaaday aan tagay deegaanka Soomaalida aan dib u tagay 1995 kii baan jeclaa dib ugu noqday ilaa maalinkii aan ka soo tagay 2001kii 26kii December yaa igu dambeysay deegaanka Soomaalida 2001kii intii u dhaxeysay waxaan malaynayaa toddoba habeen oo isku xigta magaalo maanan joogin intaas socod baan ku jiray moogta jidkan isku xidha meesha la yidhaahdo jidkan dheer adiga kasoo bilow isagoo marahay meesha la dhihi jiray dhengaga iyo meelahaasoo shiinaysku ay derbiyo ay buuraha qodaan yaan mari jiray moogta jidku meel walba wuu socday ilaa iyo qabri bayax ilaa iyo meesha la yidhaahdo dhengaga shiinays unbaa taagnaa wax qoday waa meeqa sano waa toddoba sano miya toddoba sano markii dambe xilligii cabdi ilay uu la wareegay deegaanka Soomaaliya tilaysa markii dambe waa la khasbay inta kale madaxweynayaasha hore joogay indhaha unbay ka dhowr jireen oo laamiga unbaa la garab meeshan laamiga laga dhigahayo baa kor dhinaceeda maaragtay yaa la carari jiray oo baabuurtu ay ordi jiray haa marka haddii marka la khasbo oo kambanigan lala xisaabtamo oo la yidhaahdo jidka sidan u dhisa haa oo la yidhaahdo jidka sidan u dhisa qaabkan haddii aan u dhisayna taga la yidhaahdo wuu iska tegi sababta waa qandara laakiin midhibka jira wuxuu yahay dadkana waxay aaminsanayeen waagi hore madaxweynayaashii hore ma aqaan kan inuu aaminsan yahay in kale wixii xagga ayaa dhisaba ka yimaada ama afxabashiga ku hadla intooda badanna dee afxabashiga maysa aqoon mogta soomaaliya ka yimaadeen madaxweynayaashii hore madaxweyne af soomaaliga afxabashiga yaqaana waxaa ugu horreeyaan u malayn ninka la dhihi jiray adugu daawud axmaar iyo cabdi iley cabdi iley lifterkiisa wuu bowsaday muuna baran hay laakiin aad buu hadla jiray dayax buur buu ka bowsaday hay marka inta waxay ka imaan jireen xaggaas ay soomaaliya ka wada yimaadeen moogtahay dadkan af xabashiga ku hadlaayaba way ka cabsan jireenba sababto ah markii ay la hadlaanba askar unbaa loo yeedhi meesha moogta xero militariba iska ahayd moogtahay warar waxayna walaaqday dhihi jireen damba ka maysa geli jireen laamiga unbay garab carari jireen cid la xisaabtami jirtay iyo cid wax weydiin jirtay midna maysa jirin waxay u baahan tahay hadday lala xisaabtamo jidkan baajeedkan baajeedkiisa kale way ku dhammayna sababto ah jidadku wax sii buurbuuran maaha ka ugu fogi waa meesha la yidhaahdo jaratina ka aan gaarsiisnayn ee hargeeli iyo soomaaha goday waa 240 km as a belief si aan u malaynayo ama aan aaminsanahay inta kale waa 90 iyo 70 iyo 40 iyo wax noocaas wax sii buurbuuran maaha marka in lala xisaabtamo jidka la dhisayana waa jid noocee ah jidka la dhisayo waa jid noocee ah waxa fiican jidadka haddii si maaragtay badqable aan loo dhisaynin adduunka kambaniyada lagula xisaabtama hal qof ah haddii uu wax ku noqdo jid ay dhiseen kambani ay dhiseen kaaleo dumiyo dib u dhisaa la yidhaahda hal qof ah haddii intuu gaari ka duulo jidka uu ka dhaco ama meel bridge ah sidaa horta waa mamnuuc jid laami ka sarreeya dhulka ka sarreeya adduunka waa ka mamnuuc sababto ah dadka khayru mas-uulka ee baabuurta caydhinaya yaa badan sidaa daraaddeed waxaa la go-aamiyey oo adduunka uu qaatay badqabka bulshada si maaragtay ay loo ilaaliyo in laamiga iyo la isku simo maxaan ku dhahdaayto iyo ciidda la isku simo haa oo kolko inta hoos loo qodo laamiga lasoo saaro lagu soo shubo cararkaawada lagu shubo cararkaawada marka lagu shubo kadib laamigii iyo wixii kale ee maaragtay sii xoojin laha lagu shubo meel kasta oo kadhad ah ama kala dheer ama goolad ay gelaysana in loo sameeyo birtii raacaysay meel kasta oo goolad ana loo sameeyo laba birood oo maxaan jeedaa meel kasta oo yar buundo ahaana meel waxaa jira aan buundooyin ahayn laakiin buundo lamood ah buundo lamoodkaana calaamadna waa loo sameeyaa maxaan ku dhahayto birana si haddii gaadhay qof sarqaansan uu wado ama qof waalan uu wado maxaan ku dhahayto uusan dhinac uga boodin wixii oo dhan waxani maleh gooladii maleh maxaan ku dhahay calaamadihii la raacahaye ee yelowga ahaa maleh meeshii waxaa un lagu shubay daamur madow unbaa lagu shubay kadibna cagaf unbaa dusha laga mariyay bahashii maxay ahayd lugta weyn wadatay yaa dusha laga mariyay bes ha socoto unbaa leeyahay taasi waa nooc ka mid a xasuuqa weeyaan marka hadda adu waxaa in laga daayo inaa haddaan sidee la rabo aan loo dhisaynin ee badqabka bulshadu ay ku jirto haddaan loo dhisaynin adduunku sidii hore maaha darawalin baabuur digitaala wata iyo darawaliin maxaan ku dhahayto iyaga naftirkoodu smart maxaan ku dhahdaayto smart drivers ahoo maxaaha baalka labada gado unbaa lagu dhegaya wuu isla ordayaa deb waa kana nin taksiinsan ama mid maxaan ku dhahaya marqaansan ama mid caraysan balaayo dhan baa wada gaadhi marka dambe uu boodaya hal qof kama badbaadayo baabuurtana ayar lamaba wadaba de jigjiga sideedaba
مشروع قلبيتك جودي وسوي إنديي بالكور هذا أرنده. تما تاسو إسك عاد قف كستو يتبيانهم إيش تجا حتى درولين توسوي إندي إنديان. قبلك كذا حساب تما يانو مستقبلك كذا حساب تما محله تصفاي ما يديه جيران هرت وإحنا عاز. تبيان تصفاي ما. مركوا إسك عاد يسوي. ورتشي يتبي. أوكي لفعي سو تجا. راح إسك رتشي يتبي. ليه لفعي سو حا هرت إن ماشاس. diyaarad uu ku kormaray baan maqlahay mooji inuu degay yanka kulli aanu wada maxqeyn karno hadda oo wali si rasmi ah in taas hadda ogama hadli karo laakiin horta diyaarad uu ku kormaray helicopter oo in wuxuu maartay xogaa sidii hore qof cadeysanay uu isaga muuqdayba marka wuxuu uu kormaray baa mashruuca ay yahay iyo dhul beereed ka balaaran ay halka laga hirgeliyay iyo waxa soo adigu miso indheendheenay oo kuwana de markii uu soo bogey haduu degay iyo haduu sa deginba anuu inuu degay uma malaynaye hadii uu degay iyo hadii kale adigu mashruuc halkaas mashruuc maaratay dhinaca beeraha iyo la dagaalanka ayaha iyo adigu waxyaalo noocaas ah yaa ka jira oo ay Ethiopia ka wada kuwaas markay soo fiirinay bal in ay wax jira yihiin iyo aan loo sheegay mooyay oo is wax jira ahayn ugu dambeyn jaamacuhu xaqee hadda ku sugan yahay ra'iisul wasaare iyo abi ahmed xaqaas uu aaday baa lagu yiri dir dhabi iyo harar iyo meelaha dib xaqa uu laad aad sabar munaad adisoo muuna aadina dir meel aan ahayn harar uun buu ku yeyn aan man dir dhab waxta iskuma aaminahay soo muuqay ma meel soo maray dadku leeyahay meel aan u aadina meelahaas jira haa meel soo maray ku badan tahay ra'iisul wasaare Ethiopia soo ugu hoydo adag tan iyo kulan dambe fiican ilaahay.